waa dhacdo ugu baah. Shacabka ku dhaqan degmada Alaybaday oo u mudaharaadaya in gudoomiye cusub loo soo magacaabo degmadooda. Haddaba shaqsiga ay bulshada Alaybaday u mudaharaadayeen oo telefishinka CBA u kuurgalay ayaa ogaaday inuu yahay shaqsi qaba baahiyaha gaarka ah. Cumar oo telefishinka CBA wax ka weydiiyay xaaladda Alaybaday ayaa sheegay in shacabku ay doonayaan inuu gudoomiye u noqdo. Waxaanu Cumar soo bandhigay aqoontiisa iyo kartidiisa uu wax kaga bedeli karo xaaladda degmadaasi ku sugan tahay. Maalmihii u dambeysay in ay warbaahintu qaadanigaysay mudaharaadyada ka socda degmada Alaybaday ee lagu dalbanayo dadku inay aayahooga ka tashadaan degmadu. Xamsow, haddii aan kuugu noqdo degmada Alaybaday, waa degmo taariikhiya oo soo jireen ah, waa degmada wax soo saarka. Degmadaasi muddooyinkii u dambeeyey dib u dhac aad u weyn ayaa ku yimid. Dib u dhacana waxaa sabab u ah in loo magacaabo oo Hargeysa laga magacaabo nin qof siyaasi ujeedada ku sito kabka degmada iyo dhaqaalaha degmada ka soo baxana meel uu maro iyadoo aan la ogeyn oo dano laga fushanayo qofkaas uu ku ilaaliyo. Marka waxaa sabab u ataana oo keenay in ay arrinkani uu sidaa ku dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aayihii bulshada degmada Alaybaday laba nin horjooge uga dhigay. Labadaa nin oo heshiis ku ah ama shiraako ku ah in ay ishortaagaan dareenka bulshada iyo waxa ay dadku doonayaan. Arrinkan maxaa ku dhacday naafanimada waxa keenay? Markii aanu eegnay sabab walba oo halkaa la nooga horjoogsan karo, haddii ay aqoon noqoto, haddii ay karti noqoto, anigu waxaan diyaar u ahay in hay'adda shaqaaluhu ay aniga iyo dadka wataan imtixaan noo ballamiso. Taasaan ku go'aha maxaa quraahdaayay haddii ay sidan ku sii socoto hay'adaha xuquuqul insaanka iyo Soomaalilandnimada iyo dimuqraadiyadda dalka ka jirta ayaa khalkhal gelaysaba. Dalladda naafada Soomaaliland oon wax ka weydiinay xaaladda Cumar ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliland inuu hawshaasi u fududeeyo maadaama uu Cumar yahay shaqsi han leh isla markaasna wax badan ka bedeli doona xaaladda ay ku sugan yihiin dadka naafada ee ku dhaqan Soomaaliland oo inta badan aan hiigsanin jagada uu Cumar doonayo. Dallad ahaan waxaan u arkaa wabantay wax lagu farxaba nin naafa ah oo aqoon leh oo leh aan tartame ee imtixaan halna laga qaada xataa haddii si kalena lagu kala saari waayo. Dee iyadoo welibana dad laba qodob baan guul u arkaa. Kow, waa nin aqoonyahan ah, waa ninkaa master leefalka ah, waa ninkaa naafada, waa ninkaa baahiyaha gaarka ah leh. Ninkaasi waxaan u arkaa haddii booskaasi laba guulood baan u arkaa, mar isagiiba naftiisii kalsooni ka qabo dee imtixaanana laga qaadaba hadduu yidhi, waxaan u arkaa waa guul ay dadka naafadii dheer yihiin, dadka kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku kalsoon yihiin heerkooda aqooneed, ku kalsoon yihiin bulshadooda, ku kalsoon yihiin mas-uuliyiinta xukuumadooda. Sababtoo ah may dhacdeen hadduuna kalsooni Cumar ka qabin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, war imtixaanana laga qaado. Taas horta waa guul aan u arko in dadka naafadii gaadheen. Guusha labaad een arkaa waxa weeyaan war annaga waxaa farxadnoo ah inaanu aragno dad naafa ah aqoon leh heer master taagan oo maanta u baahan inay qarankooga iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay contribute gareeyaan. 700 oo kunba naafada lagu sheegaa, ma lihiin MBO iyo dad matala dadka naafada ah? Waa qodob xukuumadda Soomaaliland nooguma jiraan dad naafa ah oo matala. Waxaanu la taliyaa madaxweynaha oo keliya ayaaba jira. La taliyaha madaxweynahana waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Madan Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiriday inuu dadka naafada ihi ay xukuumadda ku soo dhadhawaadaan. Isaga ayaa noo magacaabay. Waxaan markaa aaminsanahay kan Cumar inankan ibka aad sheegtay inuu isaguna noqon doono mas-uulka labaad ee noo soo raaca xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Welibana Cumar oo keliya Cumar oo keliya maahe. Waxaan leeyahay xukuumadda aanu ka codsanaynaa dallad ahaan in dadka naafada ah ee aqoonyahanada ah la dhiiri geliyo si dadka kale ee naafadii wax u bartaan loo dhiibo xilalka ugu sarreeya. La taliyaha shuruucda ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabay wasaaradda arrimaha bulshada Soomaaliland Siciid Sheekh ayaa sheegay in hanka Cumar uu leeyahay haddii lagu hor istaago inay wax u dhimi doonto dimuqraadiyadda Soomaaliland. Niyo waxaa ka dhalanaya cawaaqib xumo haddii ninkaa yacnihii lagu takooro oo lagu reebo naafanimadiisa, yacnihii haddii aqoontiisa lagu reebo maa sheegin, aqoon ahaan haddii lagu reebo maa sheegin, laakiin haddii ninkaa kartidiisa lagu reebo yacni naafanimadiisa lagu reebo waa tacaddi,
واتكور بريرة وحوي يعني وحي نقول يستعدي إن لقو تعدي حقوقي سي أساس جهيد الشخصيات أو دستور كسومال لان ضمانات قاضي أي شيء عالمي حقوق الإنسان كأي ضمانات قاضي وحي نقول يساعي وحولي ما يسا ديمقراطية السومال لان أي وحولي ما يسا وحيودي ما يسا ويا ما هذي دلك ديمقراطية أي ديكتاتر ما هذا القوار دل ديمقراطية بينهن هاي ديمقراطية بينهن هاي ما دام يعني ديمقراطية هاي وحويا وح مبادئ ذي وحويا ودستور كن يعني وحي وضمانات قاضين لهير قريو أو أحسن عن شها هي عدالة دمد نافع هي مد عن نافع هاي بقى مركات هسوا حي نقول يسا أرن فول حب نقول يسا وحي نقول يسا أرن قف كي وجر هي نافع هاي وحدون تي لقطة كوري لجعر ربنا نافني ما ديسا waxay keenaysaa inay naga fool xumeysan dimuqraadiyadeena xamse xayid wararka lan taafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.